waxa soo ifbaxaya damacyo iyo istiidooyin ka dhex jira gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani maxaad kala socotaa Cabdiraxmaan Ciiro oo doonaya inuu dhagax ku wada dilo laba shimbirood iyo Xirsi Cali Haaji Xasan oo ka diiday kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa gudida fulinta ee xisbiga wadani maxay yihiin qodobada la isku mari waayay go'aamada adag ee hor yaalla hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo Xirsi Cali Haaji Xasan oo aan la arag sidii 13 November loo gaaray warbixinteenana ayaynu daaha kaga rogeynaa xogihii ugu dambeeyay ee ku aadan xisbiga mucaaradka ah ee wadani dhawaan ayuun bay ahayd markii muran ka qarxay hoggaanka ugu sarreeya ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani hase ahaatee ay ku dadaaleen inaanu dibadda u soo bixin Ismaan Dhaafkani oo muddooyinkii ugu dambeysayba hoosta ka hulaaqayay ayaa waxa uu keenay damacyo iyo istiidooyin ay iskaga hor yimaadaan hoggaanka xisbigaasi shirka gudida fulinta oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa la isku diiday 3 qodob oo miiska soo saaray musharraxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro gudoomiyaha xisbigaasi dhawaan uu loo caleemasaaray ee Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay 3 qodob musharraxa xisbigaasi oo ay mustanbeedku ku canaanteen inuu si degdeg ah u wareejiyay gudoomiyaha ayaa waxa uu doonayaa awoodda xisbiga intiisa badan inuu gacanta ku dhigo waqtigan oo ay gudaha Soomaaliland ka jirto xaalad siyaasadeed oo cakiran taasi oo ay ku kala fog yihiin mucaaradka iyo muxaafidku hoggaamiyeyaashan oo ku jira dagaalkii ugu adkaa ee siyaasadeed ayaa waxa ay isku maandhaafsan yihiin awoodda dheeraadka ah ee uu raadinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo Xirsi oo magac ahaan gudoomiye ahase ahaatee maamul ahaan weli aan ku guuleysan xisbigaasi inuu gudaha u galo waxana uu miiska soo saaray kulankaasi gudida fulinta ee xisbiga wadani uga qabsoomay magaalada Hargeysa 3 waajibaad inuu isagu qaato hoggaamiyaha xisbigaasi iyo aas-aasaha iyo sida oo kale musharraxa madaxweynaha uu iminka yahay 3 awoodood ayaa miisaan weyn ku leh xisbigaasi gudihiisa waxaana dabada ka riixaya mustanbeedka oo ku dhiirigelinaya inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro hantiyo 3 awoodood gudoomiye Xirsi oo ganafka arrintaasi ku dhuftay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sida ay ilo xogogaali noo xaqiijiyeen haba yaraatee inaanu jirin wax hoggaamiye la yiraahdaa oo uu ka baxay meesha kadib markii isaga loo caleemasaaray gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciirana uu ku ekaado musharraxa madaxweynaha ee xisbigaasi damacyada iska hor imanaya iyo istiidooyinka ayaa noqday sababta uu kaga maqan yahay fagaarayaasha laga jeedinayo khudbadaha lagu difaacayo ujeedka iyo himilada uu xisbigani leeyahay oo dhowaanahan aan lagu arkin gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Haaji Xasan isaga oo ka muquuranaya inuu kamaradda ka soo muuqdo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed